ان قفكه مركو دشو ان وحو كو دشا فطره كو دشا وحويان الهي فطره الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله الهي قرانك كو شيغي فطره كو دلانا marka fidradaas marka ku dhalano qofku waxa abuurmay shakhsiyadiisa marka uu luqada barto ee marka iyo meesha uu ku nool yahay waalidintiisa hadii uu la soo noolay maaragtay iskoolka iyo bii'ada uu ku soo noolay qofka marka waxa abuurmay shakhsiyad marka qarkood shakhsiyadaada adiga aad ku dhalatay waxay noqon kartaa mid iska maaragtay oo aad ka dhaxashay waalidintaada qarkoodna waxa ka qaadanaysaa bii'adii meesha ku noolay marka hadii qofka uu dhibaatooyin uu la kulmo yaraantiisa oo maareeyay midalan salaahan oo macnaha oo waalidkiisa mid kamid ah oo xanuunadan ku dhacay ama uu haysto oo soo koray marka waxa laga yaabaa inuu ka qaado xanuun kale oo maareeyay psychosis kale yiraahdo shakhsiyad wareer ah oo wax soo gaaray